cabatuno waxay jira walaalayaal dad badan oo dalkeenan barwaaqaystay u yimaada oo safar ku yimaada oo ay noola yimaada waxa la ilaahay show iyo waxa la ilaahay bandhig faneed runtii waxa weeyaan arrimaha la qabanayo qaarna xumaantoodu way muuqataa qaarna ku dambaabi mayno arrimaha ay xumaantoodu muuqato waxaa ka mid ah ee sharaaca waa culimada xumaan reebista iyo wanaag farista somaliland ee fadhigoodu yahay caasimadda somaliland waa hargeyse ayaa si adag uga hadlay showga farxiyo kaba yare ay ku qabanayso hargeysa caawa hotel guuleed iyagoo sheegay in beledkan barakaysan waa hargeyse ay dembi tahay in gabar ka timi qurbaha ay oo madaxeeda iyo qaybo ka mida jirkeedu ay qaawan yihiin ay dembi tahay inay show ku qabato waa siday hadalkooda u dhigeene iyagoo uga digay bulshada reer hargeysa inay soo dhoweeyaan ama taageeraan shaqsi noocan oo kale ah ama ay ka qayb galaan showga ay ku qabanayso magaalada hargeysa haddaba inkasta culimmadu ay inaga mudan yihiin ixtiraam iyo qadari badan oo ballaadhan iyagoo inoogu jira booskii ambiyada inagana ilaalinaya fawaaxishka iyo xumaanta si aynu akhriyo adduunba u badbaadno laakiinse waxaa muhiima inaanu aragtidayada ka dhiibanno waa haddaanu nahay bahda waridaa t v waayo dhibaatadu waayo waa dhibaata haddii sheekadeennu noqoto beerka jecli oo haydha nicebi waxaan uga socdaa haddii culimmadii sharafta badnayd ee reer hargeysa ay diideen farxiyo kaba yare oo madaxeeda qaawisay ama qaybo ka mida jirkeeda qaawisay waa sidii hadalkeeda u dhigeen haddaba waa tumatan jirkeeda qaawisay ee iska daa in dadka u dhowi ay waxba u muuqan waayaane xitaa kamaradda laga duubayo ay jirkeeduba ka dhex baxday oo weliba wax waliba ay muuqanayaan oo ay yihiin sidimulo waa tuma gabadhan fanaanaddan aad daawateen waa xidigtii reer hargeysa ee codka dahabiga lahayd ee lagu magacaabo cudoon haldhaa goobta ay ka heesaysaa waa hargeysa waa hoygii fankii iyo suugaanta iyo madadaalada waxaa iga su'aala culimmada xumaan reebista iyo wanaag farista ee caawa ka hadlaya showga farxiyo kaba yare maxay tan ugu muuqan waayeen maxayse uga hadli waayeen anigu ku sii fogaan maayo idinka ayaan idii dhaafayaa oo falaqaynayaa haddaan tanba ka gudbo amaba iska indha tiraba waa tuma tan suwaalka maroora xidhan iyo garanka yar ee timaha dhoorkaa xidhatay ee weliba hee ku luqaynaysa hees heesaha ka mid ah xaggeese ayay joogtaa markaas ay heestaa qaadayso fanaanadda aad daawateen waa kuwintaasha oo ka dhexeesaysa magaalada hargeysa hoygii fankii iyo suugaanta waa goobta maanta ay ka hadlaya culimmadu ye waana showgii farxiya fiska ay ku qabatay magaalada hargeysa hotel guuleed ayay heestaa ka dhex qaaday kuwintaasha welibaan idin xasuusiyo kuwintaasha mar iyo laba iyo saddexba waa ay ku soo noqotay magaalada hargeysa showna waa ay ku qabatay haddaba culimmada
وناك فريستا يوحما ريبستا محاي وقه اللوايين كبدا سروال كمرو رحيدان يقري كالقران كالتاني قارن مدى حناد مدو دور أمقيد حقه صلق قراعي إذن كأيان ريدا فيا عاوة فرت أيان ليسكو قدياي هدان تابك قدبو أما أنسكا إندا تيربا أو والبا إسكا لغا تيرنا واتوما قبدان إلا هاي قروح دا سيئي برسات شركي دو قاوين يهي قاب كايو لبستين آل نودو إني تشوكتو يوروب تا أمي أميركا با واتوما قبداني حقيسة تلوكو أركي واسو حسوسن لايبي نو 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 الله إله وحان يرين أيا كدعي إسكدا أفكي إنتي هي أيا دول عدي أول بطاق دقاقي فنانة آتا وطين وفنانة قالقة هاي وحمد قالي أي إلهي سي قروح دا يوالبا عدك الدهابي قال هاي قوبتا اي كيسيسا وهويقي فنكي يسوغانتا وهرقيسا حمد قالي موقال كستو اي دوبايسو وحايو لبستا قاب كرها يوروب يا أمريكا مركا اي هيسيسنا اسمه أولاني سيهر جيسة أيه كده حيسي سيادة قوبتا اي كفل قوبتا اي كهستانا وها قوبتا اي كهلا يعني علمادو هادبا وحايقة سؤالة علمادا حمار ريبستا يواناك فريستا افردي قوضي هاي مقالة ده هر جيسة محايقو مقوى يا مقالة اي دوبا السحام دقالي هادين عاون اس عاون لان سنلاهنو صوو دقاتا فنانين تشيو قوقف تهر جيسة اما هيساها كسو سارا كوا يمادها النقطو اما كوا هرو تشوغي كاقا يول مينو لكن سوچاد كاقا عاو وحو دارن يهي او آن كدو ليا هدي آينو النقنو بير كتعلي او حايدا النعلي وحي نقوني سارتنينو ارتن منافق بين نقوني سا علمدو وعلم الهي سيه شرف يه كرامو واجبك إلهي أيها القدنيات لكن سوحاي وناكسن أما وحاي لوضا بابيا لوضا تشوتيو ومقالة هرقي سعيد بأنا كبهي سنبا أما وحاي لوضا أقلادو أنا وحان ديليا إلا برتلما ميسرو فرحية كبيري أو احترام يماموس إنا قمضان أو إنا قتمي هو يقفنك يسو قانتا أو وليبا قدب إنا قشي إدى قدب تو قشينا وينو قرنينا أو وليبا لكن يا إفكا وقلنا عليهين وحن أرى لها وقباقي يا برشادة سومالي الله خاصة علماء أنا قلت احترامي حلميني هيا ولبا مركان أنا قلت ذاكرة هاي وحن كل شيء قبل كالتقدير مقالة ماذا حتى برعو مقالة أنا كل شيء مركا كتبو إفكا وحن قلت عليها القيسة وحن تردد بدن قراء لإيسو قراء وهبين يمالين عاي إيقادقا عصري آيات هاي هرجيس أيادو حق لسا عاو محان مقالدا نعانو كلاوغو هدليا وحانيقا يقبي هراء أياد لو يري داريقا محاكوكا كيني سوطبك ماها وحان آدو قعارو داي
iyadoo dadka kale afishowya ku qabanayaan. Iska daa fannaaniintii war aroosyadeenna Hargeysa ka dhaca. Caruusadda marka la soo galbinayo, sidee bay u labisatay? Ilaahay baan kugu daarshayay adigoo garta qaadaya. Hargeysa oo kaliya maaha, waa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan weeyaan. Shanta Soomaaliyeed isku qaad. Gabar kastoo caruusada habeenka la soo galbinayo maryahaba way dhigataa. Waxay xidhataa taash khafiifa bay xidhataa, jidhkeeduna muuqanayo. Madaxa way qaawisaa, hataba maxaa gaar ugu yeelay farxiyo kaba yare? Waa iga su'aal. Inta aniga farxiyo kaba yare waxaan ku taageeraa. Waa run, way heestaa, heesuna waa dembi, miisugu waa dembi, ilaahayna dembigooda haynaga dhaafo. Laakiinse waa gabar go'aan adag, hadal cad oo weliba ilaahay siiyey karti iyo caqli. Waa gabar ka madax bannaan qabyaalad iyo cufi. Ilaahay darti baan u taageeraa, waana sababtan caawa uga hadlaya weeyaan. Waxaan ololaa culimmadaas dil isugu noqda oo muuqaalada lagu duubayo magaalada Hargeysa iyo weliba showyada lagu qabanayo dhammaantoodba joojiya ama ha la wada sii wadaayo ayaan kula talin lahaa. Gebagabadii intaanan nii kala bixin muuqaalkii ay soo duubeen culimmada wanaag farista iyo xumaan reebista ee Soomaalilan ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa iyo hadalladoodii oo dhammaystiran, intaanan nii kala bixin waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada reer Soomaalilan, sidaad u aragtaan arrintan, fadlan aragtidiinna ka soo dhiibta oo weliba cidna ha u tuurina. Haddii anigu aan khaldanahay, waad ii sheegi kartaan. Haddii iyagu ay khaldan yihiinna, waad soo dhiman kartaan aragtidiinna. Ujeedka muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay oo keliya waxa weeyaan waramaha la wada joojiyo, hees showyada lagu qabanayo magaalada Hargeysa, ama ha la wada daayo. Ujeedkaygu waa intaa. Barnaamijtaadiyu waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Tacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay war waxaad isu kaashataan wanaagga oo aad isku soo dhaweysaan oo aad isugu hambalyeysaan oo aad ka wada shaqaysaan, waxaa idinka mamnuuca oo idinka fog oo laydiin diiday inaydan xumaanta iskugu kaalmayn. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad iyo aad wax loola yaabo ah qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisii iyo amar diidadii Ilaahay ku jira aynu garanayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiile ka ah inaynu soo dhaweynan u sacabatuno. Waxaa jira walaalayaal dad badan oo dalkeenan barwaaqaystay u yimaada oo safar ku yimaada oo ay noola yimaada wax laydhaa show iyo wax laydhaa bandhig faneed. Runtii waxa weeyaan arrimaha la qabanayo qaarna xumaantoodu way muuqataa, qaarna ku dambaabi mayno. Arrimaha ay xumaantoodu muuqato waxaa ka mid ah ee shareecada Islaam aan cidna la weydiinahayn. Marka inan caariyaada oo qaawan oo timaheedu muuqdaan oo jirkeedu muuqdo inan walaasheena oo caariyaada oo timi muuqdaan oo jirkeenu aan asturnayn, marka idinu garoonka ku soo dhaweyno aan u xafladeynayno, billaahi calaykum arintaasi aqliyan iyo cilmiyan midna sax maaha. Waxaan leenahay dalkani wuu barwaaqaysan walaalayaal. Barwaaqada dalku ku jira nabadgelyada iyo barwaaqada ah xumaan ha keenina. Dowladdana waxaanu leenahay idinkoo aad iyo aad u mahadsan oo xumaanta aad iyo aad uga hortaga, weli waxaydan ku baraarugin baan u malaynayaa dadka noocaas ah waa anaga xumaanta dowladdu inay ka hortagto. Laakiin waxaan leeyahay war dadka nimcadeenna ku soo duulaya waa inaynu ka hortagno. Dadka hudheelada lena waxaanu leenahay nimcu Ilaahay idin siiyey, nimcada haddaa ku shukrin Ilaahay uu idiin siyaadin, haddii kale Ilaahay uu idin kala noqon. Hudheelkaaga nin walowba iyo ina walowba wixii lagu qamanayo waa inaad qiimeyso. Hadduu wanaag yahay waa inaad soo dhaweyso. Haddeed xumaan iyo macsiya u aragtona waa inaad nimcada Ilaahay ku siiyey aadan iska shaashayn oodan iska xumaynin. Arrinta koowaad waxa weeye arrintan bandhig fareedka iyo showyada la yiraahdo ee hadba qof meel ka yimid
oo safaro oo xambaarsan arintaasi lagu soo dhaweeyay wadankeena ee la koolkooliyo bulshada waxaan leeyahay arinta khayr kuma jiro shar bay xambaarsan tahay ha laga taxadiro ha la iska ilaaliyo iyagana ha loo nasteexeeyo dembi ilaahay subxaanahu watacaala nimcada aynu haysanayn ilaahay ugu mahadnaqno kana inaalino macaasida iyo wixii sahlaya maadaa ilalxaraami fahuwa xaraam halaala wixii macaasiya iyo wixii macaasi sahlayaba ee waxa weeyaan macaasi kuu geynayaba qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha aynu maanta doonay saaraabiriga arrintaa dhacday ee sidaa u dhacday tiyaatarka ka dhacday fasuqii ka dhacay ee dalka lagu rogay inuu ka mid ahaa kii koowaad ina lagu rogay beriga kaasaan anugu yaan sabab uga dhiga aan idhahaa daweydinkii gifayo wixii aa samayseen baa laydinku rogay waa arrimi kana waxaynu samaynaynaa yaanay lagu rogine.